أرضيبانا هايو أرضيبانا هايو وبحي ودنكانا هايو أرضيبانا هايو أرضيبانا هايو وبحي ودنكانا هايو وحان ورديا ورديا تكسي لو آذا وحان ورديا ورديا تكسي لو آذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال كسو دوادا برامشكا وحبرشادا جناوكي تيفي وكاميدا برامشادا أموراها بلشادا يكبحا تلفيشانكا برامشكا وحبرشادا يانا حلقان وكلاات كدا وطان تدباد وليبا تلفيشانكا جناوكي حرونتي سباي دبو تدباد كان هدو ايبكر علينو قدو برامشكا وحبرشادا وحنكسو قادم دونا اسكولكا وحبرشادا اي دكتور ايوب ee magaalada Baydhabo oo ka mid ah goobaha waxbarashada ee magaalada Baydhabo. Iskuulkan ayaa ah iskuul si lacag la'aan ah wax loogu baro caruurta danyarta ah iyo agoonta. Todobaadkan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa xaruntan iyo qaabka ay u shaqeyso. Barnaamijka todobaadkan waxa soo saaray isla markaana idin la soo xusin doona aniga oo Cabdinaasir Maxamed Abdiraxmaan Cabdiraasir Musharraf ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada Jinaawkay TV. intamay fadaa intaan isinka qaada hees oo maaymaa ee oo ku sheekaysa waxbarashada mise cilmiga oon isin bilaa hees may buu cilmiga nuura jahilnimada magduwa cilmiga nuura jahilnimada magduwa cilmiga baradariinyo ilmaga baradariinyo adii walkiin tare isin walsiin tare ehelka iyo owlaada walan tare ehelka iyo owlaada walan tare inan aqoon koror salo dalkayga anfacay inan aqoon koror salo dalkayga anfacay dadalkii la yimide allah hayo ii gargaar ilaahayo ii gargaar aamin dadalkii la yimide allahayo ii gargaar aamin ilaahayo ii gargaar. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa ku yaala xarumo waxbarasho oo aad u badan, waxaase si aad u kala duwan hab maamulka iskuuladaasi, inkastoo ay u badan yihiin iskuulo nidaami ah oo si gaar ah loo leeyahay. Haddana waxaa jira xarumo waxbarasho oo maamulka gacanta uu ku hayo. Halkan waa iskuulka hoose ee Dr. Ayub ee magaalada Baydhabo. Waxaa wax ku barta caruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ah ee u baahan inay helaan xuquuqdooda waxbarasho. Sidoo kale xaruntan waxay ka mid tahay goobaha waxbarasho ee soo jireenka ah ee ku yaala magaalada Baydhabo, inkastoo waayo iyo waqtiyo kala duwan ay soo martay. Xilligan waxaa wax ku barta ku dhawaad 1000 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Iskuulkan waxa uu soo saaraa arday da'yar oo u badan agoon iyo danyar, waxaana barayaasha iskuulkan ay u badan yihiin aqoonyahanno dhalinyaro ah oo u baahan inay soo saaraan jiil cusub oo barbaartoodu waxbarasho ay tahay inay ka faa'iideystaan waqtigooda iyo waxbarashada lacag la'aanta ah. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay sanadihii hore marka laga hadlayo dhinaca waxbarashada ma jirin xarumo waxbarasho oo bilaash ah isla markaana leh hab maamul wanaagsan, taasi oo baahideedu ay ka jirtay Baydhabo. Balse muddooyinkii u dambeeyay waxaa la furay xarumo waxbarasho oo lacag la'aan ah, halka xarumihii hore ee iskuulkan uu ka mid yahayna dayactir lagu sameeyay. Barnaamijkan waxbarashada ee JTV todobaadkan ayaa waxaan kaga hadli doonaa firfircoonaan anta ardayda danyarta ah ay muujiyaan marka ay helaan waxbarasho bilaash ah, iyo sida barayaasha xaruntan danyarta iyo agoonta wax lagu baro ee Dr. Ayub ay ku bixiyaan casharada jiilka yaraysiinayaan ee iskuulkan laga dhigo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa doorka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ay ka qaadatay dib u dhiska xarumaha waxbarasho ee danta guud iyo kaalinta ay ka qaadanayso ka warqabka waxbarashada danyarta iyo agoonta.
أرضيبانا هايو أرضيبانا هايو افتنكي أروريانا هايو أرضيبانا هايو أرضيبانا هايو افتنكي أروريانا هايو عرورتا دانيرتا اه اي ان اوودين اني وحبرشا دا اسكولا دا نداميقا اه اي اسكبحيان مركا اي هلان وحبرشا بلاشا وحي سيا دا ودوين هين ارديدا كلا اي والد كودو دادالكا كوبحيا وحي ناكو دادالان اني كفا اي ديستان وحبرشا دا يو وقت قودا وحي حلكا ستا دادال كوبحيان اني سفي ان وحبرتان ارديقا دانيرتا اه او لغيابو انو سبحي اسكولكا سو اذي اساقو وحقودا ان سوهلين اما اوسان سو قراعان ايا هدانا مركا اسكولكا دحذي سال جوغو وحو وفير فرعون يهي ارديدا كلا اساقو قاجيسان كليا وحو ايقيا انو سفي ان وحو برطو انتي انكو قد جري ديارينتا برامشكا وحبرشادا اي جي تي في ايا وحان لكل مي استاد ابراهيم او كامد اه براياشا اسكولكا حلقاسي او كو قد جري بحنتا عشر كمادادا انجليش ارديدونا وحي اهايين كوو سفي عان اشاركا ولا سعودي او دران غار اهسين ايي حيساد دا سعودي وحونا نلاو داقي معالين كاسيدا اي تاي وحبرشاد عرورتا هل كان وحكو برتا بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا بالرأي استاذ ابراهيم اكتر سمح نمين تسكولكم اكلا امان اغمان نغيهين اريان اكسود معنا تي في جناوكي سونا معنا قادان جيديا تانكالا بعض وحبرشاد garan walbarshadan ku soo taa gobolkum gaar ahaan gobolkum baa gaar ahaan ee maamulka dowladda Koonfur Galbeed ee jiilka walbarshada ka jira ee soo naaragayna waliin badiinaha macna dhalinyarada daa'e yaryar idin yaryar oo macna ilaa hadda macna in deern xeerkii lug fadaa maskaxda oo iska macna in maaray korna ee dadka walbarshadaan waliba macna almost in badiin dad oo isku yaryar dan oo macna wal saasteen haysana oo aan badan macna dan yar aan badan in isku kaalmay korna macnaha ma isku dhiibo korna waxyaabaha financing iskoolaadka aan baadin macnaha ardayda hadda gobolka Koonfur Galbeed gaar ahaan ee tumada Sanbeedo walaal kor macnaha heer sare hadda deerahayaan macnaha waa bulsho si hormeeyay iyada macnaha juhdi badan aan sameeyeen ee macallimiinta iyo macnaha ardayda waliba argayna macnaha horumar ay dhiibeen gaar ahaan ardayda yaryar oo macnaha arday yar oo la raasay geek daadisna idin hoosayta hadana macnaha lab la wadada labiska oo macnaha dugsi dhex tasoo beer korna macnaha farxad iyo dhiin yar korna tan kale gaar ahaan ee wali bash leena macnaha dadka wala baradahay almost wala baahanyi wali biin macnaha oo daadin yar wal barshana dug faa'iideysan waliba ma hadoo ay ahaan ono yar oo macnaha dan yar ah hadan geek macnaha fahma wala qorta akhri kor ku jawaab kor su'aalaha weydiida macnaha wal idii farxadna ka jarro tan kale Soomaali qorada kora akhri sida kora xisaabaad ku jawaab kora tasoole ban saas macnaha horumar weyn tii macnaha uu ku deen in ardayda heshay marka wal beer kora macnaha dadaalku dheer oo ardaydu ku jaraan iyo macallimiinta iyo macnaha uno macnaha garab iyo ku helayaan inaga wasaaradda barashada Koonfur Galbeed wal beer kora macnaha dadaal idii miyaan sameeyeen hadan waliba laha macnaha intii la sii kordhiyay ardaydu hadaf shoolna ma la dhiirgeliyay marweeb la garasurma sidiyaa macnaha walbarshada aan sii wadaa lahayn tan kale ardaydu waliba ka baaqay macnaha intii aan dadaal shayna aan tagna macnaha halbaacalka la sii si halbaacalka la sii intii weelna iyo macnaha ku faa'iideysan walbarshada iyo haysadaan macnaha ma erko geeki walmay barna ma erko laakiin waliba erko macnaha hadaf idin weyn la dheeri dhiniga walbarshada gaar ahaan ardayda yaryar ihaan ugu intiyaba iskoolku macnaha walay arko raha macnaha walay waxa baradahay aan dadaa yar dad oo ugu iyo dad yar yar haana soo in sujaran macnaha kuriyo gibr ma oo kaliya macnaha aan walay baradahay aan yarada kuriyo gibr walay baradahay gabdhaha si baray taan iyo kuriyo dadaal idin aan sameen ardayda nolol iyo macnaha ardayda idin aqlaaqna nadaamle jidkii walbarshada ka soo daan tan kale waliba aan sheegay macnaha dadka kale oo hadda macnaha waxbarashada ka jarna dhalinyarada gibro haa macnaha walbarashada dhaafti haa walbarashada macnaha wali fadahay waana macnaha wali aan helna waliba laha macnaha waxyaabaha waxbarashada fudud ay intii uu weydiisadaano macnaha dadka taladaan tan kale waliba laana hadhowaado ardayda badin IDB yaalan badin qaar IDB yaalan hayna jar
يانو من يسمين هذون أنا معنا معلمين مشال جيريني يانو سمدني إيه وحبرشة أنا معنا واجب ونصارم هذون أنا معلمين أنا كذا لما أنا بحده معلمين ولب الله معلمين يان جهل إيدي من الجيران همي معنا دفران يوم معنا هذا شو إيه سي أردون وخبر اللهين بايده كافي اللهين مرك معنا ولب الله أنت معلمين يان معنا قرب يونسي أردون يان دير جلي مرول بايده وحبرشة ما دام عالس معلمين ولا براين جيك ده ولا براين الحمد لله تاسيله ما جيسو حان هذا ولا معنا ولا برد عنا يان بريد ولا بردونا إن شاء الله سلام هذا يان جيك أردي بريد لماين هذي بريد لماين دكسر لماي سدان دكسر لماي سدان يو جامعة كذا معلمين على القرآن هذي ركرتان هذي اسم معنا هدف كن لكن ولا جيك بريء فانت ما حبرشة معنا جيك لمك إيك هذي إلى هي را لا الله لكن نول أرجع معلمك والكبراء بري ولا برد كرت معلمك والكبراء أنوش بري ولا برد كرت سيسو قديم معنا وحبرشة هذي أنا خاطر رنتي ولا كوا كور ما مدرس ماس لكن والله لا إله أو معنا قلبي هجيني جهجلي أنت البرد صاروك جيك معلمك والوسيم لقي مساس إليه ملأ لكن برشدة كاوي معلمك almost your friend your friend وساعد كاو جربك سرمي هذيك عاوية ميلي عشر كفانتي making over there ما يبرت فلاس يا أنت استوى معنا هرمكم معلمك وليبا برشدة حسارس معناها لأن يرضى أما أرد جيلك أسبوع البرشدة فضاو مرك لانك أو جيك أو حركة هاي مسؤولي دوين إيه إيه ولا بري معلم ما معلم كي يلي كوركو هاي سلام هاي كرامي هاي ما مسؤول جيك مي دتان هيرن لبسني كوير معلم كي نبوريسني ما كلس أنهورة مرمر ولا كم غنها تا مرمر اسمه مي مرمر على ولا جه الماما كور نفتيس هاي الماما إيه كجيل نفتيس به أردت كجيل ما almost هو صاحبي جس لكفت مي دحجلة يا وليكم مغن تاليسيه يا واني معلنك almost me معلنك كيغا ما جيت كتوصلني كي توزي كور حدنا معلنك كعاويه بس لكن انت اسبوع ولكن قر عشركي اخري يا ادمك انت ما ميكلي جيت كل مره بسك تسي يا كامر لفضاو اي ارديو ما يا مارك ان شاء الله تعالوا بسين لا دمانتين نو ما هندغان من تي في في جنوكي ما انا جيك بوشني aya maamul yaalka ay wasiirka barashada xigeen shay FCA iyo badan marshafeen iyo maleegig dhamaantii baad oo aan halkan walaalow leeyo macna dheeriye afbaarade tan joogi weesay waliba jeeraday macnaha waliba si buraarjiyay hadii si intii arday intii sun kurun shanta ardayna midin daacadna haatan bulshadeen fanta ma ya safeen walan barada lan wal baradi mustaqbal shi bariis qabsade ya hadii ka barata bariyay بريمة قصص، يا، هذا دوال برد، جيك دوال برد، بريء تقصص جيتة سرماسي، يا، إن كان ميراسي، تنقله والبرشد معنا، ميمد لاتم مهدي ركور مع كوماس، سؤالك أنت ما كين قرن، ها اسمه يدي نفس تيدا، سؤالك ده سوورست، معنا قفوي من راسه، فيلما، شكرا يدي أمه سنتين، بنا لا معنا كده مانتين، معنا بس نقول كان. ardada da'da yar ee hela fursadaha waxbarasho waxay leeyihiin hami ka duwan caruurta kale mid ka mid ah ardayda danyarta ah ee wax ku barta iskuulka Dr. Ayub ee Baydhabo ayaa muujiyay hamiga iyo filashadiisa mustaqbalka marka uu waxbarashada meel sare ka gaaro wuxuuna ku horumarinayaa sida ay tahay waxbarashadiisa xilligan maayo gar aftaah maxmed nur ribeen kumaa TV jinaawkay way baa eedeyeen kumaa dalyaane dadkoo meel iskuul ku nisaan oo hadana ma wayba eedeyeen kumaa maamulka iyo macallimiinta iyo dadka kale oo iskuulka garabnii ka sii inta nisaan nisaan eedeyeen kumaa dalyaana wayba falaane ardaydu walaalogan undo ardayska ana inta wal barana oo dadkan dalkaana bulan qowana waalidintana oo un walan qowana falaana eedeyeen wayba dadkan ardaydu wayba ka dheer galiyay inta soo fayl walan baradan oo juud sameeyaan mar walba badadaalan hoodan dadaan wal faa'iideeda la tamale wal faa'iideysan ma leh maqla wal doqon wal baradaasi hood wal barato ma leh raayso hood wal barato qof sharaf leh ee dadkan ku sharafayaan marka adin wal balbaanyaan taa wal barato eed eed dadaan qofku binaadinka hoos wal barado hoos wal barado ma waxaan dhalaan
وفكنا هو البرتون ما وفين ده ليه تو أكون الآن وين ده الآن ده أكون الآن وافتين الآن مركا ويبى رأي أرديد يد ده ده على سبين ولا برا ده يد يد ما سنتين ما دير كان يد هي سوي بوا ما دير إنجليش ك يو سيلس سومالي إيه حسابته؟ أردين اللي ترد على أنت هذا شخصية ده مي جامد. أنا مي جا. أنتين والبرضو ب اللي يعرف هذا دكتور مفتاح. تين دكتورنا. دكتورنا ترى. inta badan dhaqamada hore loo soo arkay waxa kamid aha waxbarashada bilaashka ah ee loo fidiyo danyarta inay tahay wax waqti ku kooban oo aan si soconaynin balse hadii arintu aan mashruuc ahayn oo dhab ay tahay waxa muhiim ah in laga warqabo sidoo kalena dabagal lagu sameeyo habka shaqo ee xarumaha waxbarashada bilaashka ah taasi oo ay tahay waajibaad saaran wasaaradda waxbarashada hadaba si loogu kuurgalo tarbiyada iyo xanaanka waxbarasho ee gacan ku haynta caruurta danyarta ah ayaa wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed oo gudaneysa waajibaadkii loo igmaday waxay kormeereen iskuulka Dr. Ayub oo kamid ah iskuulada wasaaraddu ay dib u habeynta ku sameysay sidoo kalena si joogto ah wax loogu baro caruurta agoonta danyarta ee ku sugan magaalada Baydhabo Maxamed Abukar Abdi oo ah wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan bahda waxbarashada gobolka ayaa kormeeray iskuulka wuxuuna mid u booqday klaasyada iskuulka xilli ay socotay duruusta maalinlaha ah ee ay qaataan ardaydu wuxuuna dhiirigelin iyo guubaabo u sameeyay caruurta da'da yar ee wax lagu baro halkan sidoo kalena gacan ku hayntooda ay ka warqabto wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed حان وردي يا وردي يا امتحان وقلا وحان وردي يا وردي يا امتحان وقلا إنا نبي هيا أبل كودي قدي إنا نبي هيا أبل كودي قدي ذا الكيلة يمدي الله يوي قرقا إله يوي قرقان هذا الكيل يمدي الله يوي قرقان إله يوي قرقان mid kamid gabdhaha danyarta ah oo sida lacag la'aanta halkan wax ugu baranaysay muddo 10 sano ah sidoo kale u soo dhabar adeegtay inay dhameysato waxbarashadeeda oo hadda meel fiican u mareyso ayaa barnaamijka waxbarashada JTV uga warantay iyadoo fadhiisa klaaskeeda 10aad waxayna u mahadcelisay maamulka u soo dhabar adeegay gacan ku hayntooda iyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ala wahi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إلهي نعمد اسمعك وقرن ما حدك وقد ما يسكن الله إلهي يسكن الله ما حد لما قد ما يسكن الله ذاتك أني إنسان إيا وزير كان جهرك أفراد أو مركي أفراد هنو بوغداي يسكن الله ما يبس خاص إنك ما حد يعني وزير كان أو هنو بوغدي أو أنت فصلني قدسي جيك هيد فصلني قدستي وفصلكم فصل كوبداكو بالله أنا أبت جهة أنكسان يا فصل كوات كوي إلا هاتو تمن سنة أو هاتو سعالات كانت كذاينا مركزا والأكبر نسكوركم أو دربن لهاينا واليار فصل إليك جرام ما هذا سكولاتين إلنين دسي سكول كي أو فصل بدن لنين كدسي أو هاتي جي كفصل نين كيراين إلا كرسي لهم باهم نما هنا ما هاد جارة سكولاتين إلن كم حسنتين ما هاد لهن كوو كورن أجر إيو أحسنان إلا هيسين كسيو ya iskuulatin oo geek ka farahayna oo farxaday geek lahan koo u korno waa iskuulku markeena kooyay iskuul oo mashariic oo fasal bun lahayna yaan bahaasay waaye meeska jarnaysay dhahad iyo farad iyo koo lamaat iyo hal fasal wal iskuul bardaani markaas markuu jidka maraana lana ay jiri geek waa farxada ku qam iskuulka Dr. Ayub ay awal naari jareen markuu jidka maraana mashariic oo waana sawl bun qaadaan laakiin ما رجعناي ونوا بس لاقا جيك ولا ني براي كن شيلين ما يوصاي كوات إلا يو سعالات كن شيلين نجيك ما ما يوصنا لكن عادي تمشي عن دولار لكودي وهاي كوفي لها وانا كو كرون لاي
qofkaana saasaraay garhaan fasalka sagaalad may baan tan ku mahadnaqay mar koowaad in mar lamaad horta baan dhigay may baan mahadnaqay Allah subhanahu wa ta'ala intaan kulmi madlama may baan mahadnaqay wasaaradda waxbarashada gaar ahaan wasiirka waxbarashada eediyad mad koowaad in mad lamaad in saddexaad isin ku mahadnaqay oo hordhaan lan arga jeerna dadkii booqdo oo iskoolkaada roogta oo hadal ku aragahay mar jariyal badan oo sunniin kooyo unta hanay booqdo eediyad aan ku mahadnaqay maamuladaan mad koowaad aan ku mahadnaqay in macallimiinta sharafta leh wasiirka waxbarashada dadkan iyo booqdii kaamili ma Imbiyo Maxamed Daahir oo ah maamulka iskuulkan ayaa barnaamijka waxbarashada JTV uga warantay sida ay tahay heerka waxbarasho ee iskuulka iyo sida uu yahay halka ardayda sida lacag la'aanta ah halkan wax ugu barta iyadoona ugu horeyntii u mahadcelisay bahda waxbarashada ee halkaasii booqday Bismillaahir Rahmaanir Rahiim wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah anoo magagay ah Imbiyo Maxamed Daahir isla markaasna ahna maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Dr. Ayub Baydhabo wali geek booqshanay ka kooyay dhamaan wasaaradda waxbarashada koonfur galbeed iswadaa tan ka horay wasiirkana waxbarashada koonfur galbeed Soomaaliya professor Maxamed Abuukar agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee koonfur galbeed Soomaaliya ee gudoonka gobolka degmada oo walbarashada wali waa iskuulku haddii guud ahaan siin ku warab waa iskuul oo public ah oo soo jireen ah anoo hadda hadalo hay maamulka ahbolaha ka baradi ardayda dhigadaas waa meel arhay isgalab ee raabo shafti hore iyo shaftiyaal aan la hiraab ee galab ah tirada guud waa meel arhay isu 970 iyo 407 wali waa gabdhu anta kaleena meel arhay isu waa wiilal iskuulkan waa iskuul oo meel arhay isu oo shan sadarta in shaqeeyo hooyada shaldubanku meel arhay isu wal siyaayaan masha Allah tabaarakallah ardayda iniidii idan isanta macallimiinta ku holgalaan waa meel arhay isu 19 oo meel la isutumo iyo wali waaye lama magalay inta kaleena balan qato iyada han dhawaan was booqashada geekan hana booqday wasiirka waxbarashada in goor ay hana booqdeen iyada an ka faraxsanay wali ba ka faraxsanay maamulka anoo ee macallimiinta ardayda booqashada farbadan wali waaye wali niidakiin dhisaasa dhowr mar aan hana booqday booqashada geekan hana booqday iskuulka arag waxay taga ka aalay nidaamka is markan dhisinyim ama ardaydiis fasalaha ka wareegay gudbigu fasalaha ka wareegay fasalay meel dhahay soo anfacay bubuuhan wali socotay shahaado wali socotay casharada socdaa diba an furmi bitteer oo fasaxay tumishan tibariga ku nagani wali bani furma January 2019 ka yani furmi shaqadeena dareerta eeda ama hadsiin wasaaradu maasha Allah tabaarakallah hadii isku socoto wali ba amalay bay dhawa meel dhahay isbeddel yiin ku muuqdo hadan wali waa meel dhahay to ku sii faylaya la aragay maasha Allah tabaarakallah eeda ka faraxsigna hadhawaayna Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maxamed Abuukar Abdi oo ah wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed oo kormeer ku sameeyay iskuulada wasaaraddu ay gacanta ku hayso oo Baydhabo ku yaala iyo goobaha waxbarashada ee agoonta iyo danyarta ayaa sheegay in wasaaraddu ay mas'uuliyad ka saaran tahay in ay ka warhayso guud ahaan goobaha waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhiirigelinta ardayda da'da yar ee xilligan u heelan in ay qaataan waqtigooda waxbarashada agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee dawladda Koonfur Galbeed Soomaali gudoonka waxbarashada gobolka gudoonka waxbarashada degmada maamulaha iskuulka Dr. Ayub Baydhabo macallimiinta iyo dhamaan waalidiinta iyo saxafada markan koraytayda salaamay salaam ku dib farxad weyn aan igato weylana ma ilaahay waynii bilowday qaybti lamaad oo sanadka iskuulada waxbarashada taariimki lamaad furmeen iyo geek way booqashan ka fayna iskuulada qaababka iyo furmeen iyo waxbarashada sadii oo socota saasoo kale way farxad weynin ah ma ilaahay sanadku cusubnin bilowday ani wasaaradda kuur gala iskuulada habka waxbarashada iyo bilowtay maadaama ma ilaahay isbuucin koraytay tan geek iskuulada furmeen farxad weyn aniga ta fasalada in buuhan waalidiinta la kulanna macallimiinta iyo maamulkana la kulanna warbixin uu ku dhageysan ogaan qaabka waxbarashada waa mas'uuliyad saaran wasaaradda
أنا كور هايت وحبرشدي سكول كونو كوميد سكول ده كووين مقالة ده بيدا بو سكول ده بابليك أو فرحد وينغني عن تمايلر هاي سكول ده نوع عن عن تمايلر هاي إلدن ديره قليه أيهاكو ونو أغنى داتكن كتاب على إسان كتاب ردورن عن سكول ده والكبر ده يعن وزارة ده مي هدف شيئها داتكن مساكن تي عن سكوبي كورن عيال شو سكول ده لعك تمايلر هاي ديبه كورن أني يلن هل سكول ده ديغم أو مايلر هاي لعك لان سي عيال كسو والدين تيو نين سورت غلان أني لعك هس بادن بيان عن هلان وحبرش لمد اكان مايلر هاي ونو غلعك تبادن لكو ديبه هاي فرحد وينغني عن تمامل دن إيدان كما هنغان سکول که وای وامیل رای هولو بدن عوزارت و کوکابتی سریسیم بعد آرگاه هیتان میل رای فرهاد وینگانی عت قاب کن ساعت وحبرشدیه وای لنا میل رای عوزارت سریس عد دان تشکریه ساسوکل باقشو اینکن وای کمردان سکول که لو ایدن تیر بدن تاس آلان کسورت گلام سه هدف کل کلی عت اینی لیرگلی معلمینتی معمولا ده لیرگلی آردهیده لوگاد وحبرشدیو میلیم مرهایت گذاهم کنفرگل بدن وای لنا میل رای وحبرشدیه ساسوکل و سکول دگه که دیبون واده فرمن دمان تن میل رای دگمو inkii iyo gobolada warbixin la hanin gudbi ay weeyna inays oo kala waxbarashada dib la hanka nagadi farxad weyn aniga ta wasaaradda in may leeyahay tilaabo in guu weyn ku qaaday dhinaca waxbarashada iyo sidii la ka hormarin lahay dhamaan degmooyinkii tuulooyin badan geeku waxbarashada deerti waylana konfer galbeed may leeyahay wayan hoytay guulu weyn oo dhinaca waxbarashada oo uu filayna maalmaha socodana in may leeyahay manajka cusub ay dawladda dhaxaasaarti iyo dawlad goboleedada soo qayb ku wada qaadeen dib la qaybi doona iskuulada la deersi doona kaas oo fasalka kowad ilaa kan afaraad ee markan weelana sanad wanaagsan oo sanad fayl oo waxbarashada walwiin lagu qabado doona sanad wasaaradda waxbarashada hadaf weyn ku leeto oo aniyo deerta may leeyahay hadii aad may leeyahay iskuulkun bas ilaa kun arday ee walka baradahayaan iyo iskuulo kale intaas ay markan weelana boqolaal kas kun arday konfer galbeed walka baradahay qof walba may ka tala galsan tahay wasaaradda si ay ka deer lahaytay aan xaqiijin lahaytay tayada waxbarashada subarada wayba wasaaraddan qorsheysana ani dib may leeyahay imtixaanadna qaadamse macallimiinta aan control tayada waxbarashiyo leeyin in waxbarashada iyo siyaahayaan taas oo suurtagaliyaysa mustaqbalka in may leeyahay ubad wanaagsan waxbarasho wanaagsan ha baraday taas oo isbeddel ka sheena doonta nolosha oo qoysaska konfer galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo oo xarunta ku meel gaarka dawlad goboleedka konfer galbeed Soomaaliya taasan in insha Allah taala wayba iska day doonaa inuu deerna degmooyinka wayba iska day doonaa dhamaan iskuulada si uu ka deer lahayni markan waylana maamulada eedan maasanta adii iyo macallimiinta iyo may leeyahay waalidiinta ardayda waylati eedan maasanta insha Allah haseen kana ga doonto wasaaradda mar walba siin roogdoona timka wasaaradda kormeer badan la sameey doona taaso hadaf sheey in guul ku deer waxbarashada konfer galbeed insha Allah waylana adii inuu guuleysay adii iskuulka saaso kala baxda waxbarashada konfer galbeedna waylana guuleysada sanad cusub san leena dhamaantiin insha Allah taaram ku cusub bilaawdahay way rajayn doona أنتي ما يلهاي مرحلة عصب أو أنا أقسم وحبر الشدة قال إذا ما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي بانها يو وبحي ودن كانها يو أرضي بانها يو وبحي ودن كانها يو وحان وردي يا وردي يا تكسي يا لو آذى وحان وردي يا daawadayaal waxaan halkan ku soo afmeereynaa barnaamijka todobaadlaha ee waxbarashada oo aad ka daawanaysan Jinaawkay TV xaruntiisa magaalada Baydhabo barnaamijka todobaadkan waxa soo saaray isla markaana idin la soo codsinayay anigoo ah Cabdinaasir Musharraf tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida waxaan idin kaga tageynaa sadaa iyo nabadgelyo